xa wanagsan haarta hawada nagala socotaa meel walba ad joogtaan iyo si walba ad noo maqlaysaan kusoo dhawaada xogihii ugu danbeeyey ee soomaaliya qodobada wararkeena ugu doonana waxaa kamid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo <melodicolo> maalmihii ugu dambeysay xanuunsanaa iyo xogar rasmia oon hadda ka helayna ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaad sidoo kaleta warkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynaha oo lagu wareeray goobta uu kusugan yahay islamarkaana warbaahintu ay u kala adeegsanaysay in uu ku sugan ya magaalada muqdisho iyo halka qaybo kalena ay adeegsanahayeen inuu kusugan yahay dalka turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo goobaha kusugan yahayiyo xaaladiisa caafimaad iyo xaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne xasan sheeh maxamuud sidoo kale og xoga kasoo baxaya madaxweynaha iyo ilo ku dhadhow ay noo <melodicolo> xaqiijiyeanadaene shek maxamud inuu xanuunkiisa halis u ku jiro haddaba xanuunku ma sumaynba ooma sidii hore ee warbaahinta loo isticmaalayba dhiso waa covid nineteen warkeena ayaan si toosa ugu eegi doonaa waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaa ra-isal wasaaraha soomaaliya xamse oo maanta xilka kala wareegay ra-isal wasaarihii hore ee maxamed xuseen roble hadaba xil wareejintaasi siday u dhacday yaase kasoo qayb galay madaxweynaha yaase ka matalayey ama ka socday xafiiska madaxweynaha oo ku hadlayey codka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaad sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan wasiir beyle waa wasiirka maaliyada dowlada federaalk ee soomaaliya oo maalmihii ugu daweysay lagu dheganaa isla markaana lagu eedeynayey masuq maasuq inuu geystay oo isagana maanta hortegay golaha xildhibaanada hadaba haddaba wasiirku muxuu la kulmi doonaa maadaama lagu eedeeyey inuu hanti badan uu khasaariyey ma mutaysan doona xabsi misane waxaa lagu dhammayn doona xaalada si hoose oo farsamaysan warkeenna ayaa si toosa ugu eegi doonaa waxaa sidoo kaleeta warkeenna aad kaga bogan doontaan maalmihii ugu dambaysayba warar ka soo baxayay maamulka puntland isla markaana la sheegay saciid cabdulaahi danay inuu qurshayn hayo in uu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni istaag islamarkaana uu waday sheekooyin la xidhiidha jabkii naga soo gaadhay doorashadii soomaaliya haddaba jabkaasi muxuu yahay madaxweyne saciid cabdulahi deni uu ka sheekaynayey isla markaana la kulamo uu kula samaynaya ama uu la wadaagayey golihiisa wasiirada iyo sidoo kale waxgaradka puntland iyo taliyaasha ciidamada madaxweyne saciid cabdulahi deni ayaa wuxuu bilaabay sheeka ama musalsal loo yaqaano jabkii naga soo gaadhay doorashadii soomaaliya haddaba jabkaasi muxuu yahay maamidkii madaxweyne ee loolanka uu u galayba bise waa ra-isal wasaaraha la dhaafiyey isla markaana aan lagala tashanin xaalada aan lagala tas waxamewaxaa sidoo kaleta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada muqdisho iyadoo magaalada muqdisho ay la daadaa dhacayso aimo loolan siyaasadeed isla markaana aad moodid in saamilada siyaasadeed aysan si weyn ugu qaracsanayn habka uu u dhisayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu ka bilaabay magacaabistii ugu horreysay oo ay ka mid tahay mahad salaad oo u magacaabay taliyaha hayadda sirdoonka qaranka ee nisa waxaana arrintaasi si weyn uga fal celiyey saamilhi siyaasadeed iyo sidoo kalecuqaal garad iyo xildhibaano ka tirsan ildhibaanoda golaha shacabka kana muujiyay cabasho weyn islamarkaana u arkayay in uu xasan sheeh maxamuud talaabadaasi uu ku khaldamay magacaabista mahadasalaad oo a hada ah taliyaa sirdoonka qaranka eenisa qodobadaasi uwal aahfaaana workeea kaga bogan oon waaaastuuriya gula sugan saaiibka bidan oo isha ku ayay xaaladihii ugu dambeeye ee magaalada muqdisho bidhan odhow

بلش بل حال كيس قابته وكل سجى سدر أي وحيين نفع فاي سنتاج مكرر مع سنتها هاي هدي أنا كبيلا أنا حال كم مدح وينها حال كيس سدر عن كور قبنا وايو وحاسو قران كرتا تاني مرك وصان نقضي رزلو محمد هنكلير هذا حسن الشيخ محمود مدح وينها ودارك وكل نقضي waxaa soo baxaya tuhumo fara badan ooaku saaban o w mardalkoo noqday waa la raba in ka coodsdo xildhibanada in la ansiiyo al waaarahaama kala qayb galo aada zumka ma aya dhicinwkadbmunasabad aad u weyned j ooatd madaenha caafimaad qabo inzumgama qaybgelin ata hambalia lagama hayo waaashakiga sii dhaliyey شال مركي فاين كيسي انتو استعجي ويري مدحينها وعفمات قبى ونقصوا كبانا يا مانت برينا ما تغنى بارتان كان دبلو وصل مينا يا دبلو سلاب بارا ما تغنى حنو وهذا كفي عني هاي إنك على تاسمك وحيد أرسل شكي داك أنت بدو حريه مدحينها ذلك مو بتشو قبل

ninki u kala wareejin lahaa a mash ka qaybgeli lahaa isagu ahaa kama qeybgarin xataa aaladda zoom xataa muuqaal lagama hayo xataa sawir lagama hayo marka dadka soomaliyeed marka tuhun waxaa kusii dhalanaya ah madaxweynaha wuu dhintay ama mataqan xaaladiisa way adag tahay taasia mataqana wolwela u bann bidhan u warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan o warbaahinta qaarkeeda ay isticmaalayaan magaca uu dhintay madaxweyne xassan sheekh maxamuud arintaasi ma la rumaysan karaa maya lama rumaysan karo sideedaba waa dhici kartaa inuu dhintay waayo waxaan ogeyn madaxweynaha dalka tanzania mudda bileh iyo matqana mayd ahaa shacabkis waxa lo sheegayay inuu nool yahay uuna la hadli doona bulshada ma dhicin ما كنت دمبي متقن على و تي توضع إعلاميا إن أول إنتي مدحينها مدحين زاره ذلك يتوبي مل بلودة صوم موطن يا ذاك وحلو شيء إنه وعثمان قبل وفي عينها أنا وحنسوق إنه ورك سحدا كحين كرنا وفيلا سوماليا يقعد إيه ده مدحينها إنتي أما m ficn ya oo bulhada u hor imaado oolabadas lakin inta kale xogaha kalesoo baxy wudhintay ma qaadan karno waxaa aadan kari xogta rasmiga a vila somalilaga hefaia waaa jirmahadii madaxweynaha sidaas lagu waayo ral wasarhia maanta ilka la wareegey xilka madaxweynenimadaya abanaya walahi tastuurka soomalia wuxuu sheegaya in uu qaban doono aada mado iga nigadamado sida adalaleeyahaa

مكتاس مك الشك في رب يا متغنى يا أبو رسا إن وهجاك إن وحاجر ترتن أه الله جل كل سجى وكوجل دحوين حسن شق محمود إن وحنا الله صو جل لامبر ون يا لامبر تو يا لامبر تري بوا بس صو جل إن وأخر كينا وكي وكوجل حسن شق محمود إن مرك هدي دحوين هو وماش عسى كبحه ما وح الله في رنا يا حد وتطور الشدي سدي لا كله لي أو لا ترتمي أي حل ماش كوسو ترتمي مثلا وح النقطة يا مت أن أنت بس

فمسا ترتن جديد أسوق جليا لكن واحد ساجن توقف فرا وصار دارته مش وكان كان يو ما أهم الساجا كسمة ويا إيه كسمة أنت ويا هنا وحوكش قينا دور شقة إن لكينا مدحينا رسمية أو ماشى سيلو وريجو ودورها مثلا درس كي دورها كلا عربتنا عن دور درف وهن وهجك هل ورجنتي ما أنت سيدا ولو أي صوب حيان إلى أح ورديو <applause> كأدن إن رزولزار حمسة خلاف en uu soo wajahay oo ku aadan qaabka loo dhisayo xukuumaddiisa ama wasiiradiisa arintaasi oo iskaga dhacsan yihiin saamilayda siyaasadeed ee soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu hadda ah kusimaha xilka madaxweynenimada maadaama madaxweynei u xanuunsan yahay bal waa sidee sideey xafladii xil wareejinta u dhacday khilaaf kase muxuu yah أرطا ما حفلات قيمة بدن أو آد لوس على سامش كده عضي ضد بدن ما كسر قريب قلي أو كم يدي سفير ذلك قدر أوفر لسوماليا أو أهنا ااا دولة in la dhiso mxuu aha guriga ama aqalka adda u ku shaqeyn doona erwusaraha iyo xukuumaddiisa aqalka cusub oo xasan cali khar xilligiis la bilaabay xiligi hadda uu joogay roble mat lasoo waday o haddameel gebageba ah matqana marayo munaasabadda maanta inta badan waxay ku salaysneed xilwareejintii iyo matqan gurigaas cusub oo la tegey oo la kormeeray

mahasalaad uu shaqaysanaya waayo madaxweynihii matqana meesha maamuli lahaa ama kala hadli laha ama bedeli lahaa yaaba xanuunsanba o matqn meel lagu heenin ninka lagu tuhmay in matqan uu gacan ku leeyama uu sameyen asaga matqa eh si asa shaqadiisa matqa usii wato oo inta uu joogo adeel madobe hataa uula shaqayn kara asaga omaadama sho system mataqan yaga ay yihiin oo ay ka imaadeen muusaad iyo dankaa isral ay ka imadeen labadoodaba uu la shaqaysan karaa muhimmadu waxaa weye in xassan sheekh liska wareejiyo iyagan mata ay xamaashaan taana m md wa taagan tahay waxaa kaloo matn mesha ku jirtay maalmahan waxaa socda dhulboob aad u fara badan kaasi oo la doonayo mataqa cumar finish intuusan meesha ka tegin in maadaama asaga uu baxayo in dhol badan mataan si astensado oo ladhaho meshan iyo meshan iyo meshan markii dowladdan ay baxdo waamgu habsado ymasocoto o dad baa la barakicinaya dadba dhulkood l diidan yaay dadbadhishia garaacaya marka xaalad adag o culusmmugu dambayntii adigoo noo soo koobaya bidano wasiir bayle maanta hortegay qayba kamida xildhibanada golaha shacabka oo uuu gudbiyey war laga sugayey oo xerlaalyaha guud uu ka codsaday maalin ka hor inuu xafiiskiisa imaado taasi iska diiday isagana yii dastuurku maqabo in aan hortago waae xeerilaalinta iyo ma qusaysaba arimahan inaan ka shaqeeyo n baarlamaanka ayaa aniga iga dhegaysanaya waxuu warbixina maaliyadeed e anigu aadanta shacabkaan hayay bal muxuu wajahaya wasiirkaasi maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday xaaladiisa wasiir bayle sida hadda xogaha qaar ay sheegayan qaar ba waxay layin xabsiga loo taxaabayba

aad i aad admhadsantaha kaasi wuxuu haa bidan qodobka ugu dambeeya warkeena waxaa kamida saciid cabdulahi deni oo ah madaxweynaha puntland ayaa maalmihii ugu dambeysayba la sheega inuu kulamo la qaadanay golhiisa wasiirada taliyaasha ciidamada imada iyo sidoo kale waxgaradka puntland isaga oka dhaadhicisida lasheega inoo in ku dhawao goot kadibmarkkasoolaabtay siaaadeed ee agaaaa xsan sheekh maxamuud uuna shaaciyey in uu xasan sheekh maxamuud uu jebiyey qodobadii ay horeyba ugu heshiiyeen wuxuu sidoo kaleeta deni uu caddeeyey in aan lagala tashanin magacaabista ra-isal wasaare xamse cabdi barre oo hadda ah ra-iisal wasaaraha dalka soomaaliya taasi oo uu sheegay ama ay sheegtay madaxtooyada grwo in iyadu aysan ku mashquuli doonin dowladda federaalk iyo dhisideeda islamarkaana ay danahooda puntland ay si gaara u qabsan doonaan hadalkaasi oo looga turjuntay in madaxweyne saciid cabdulahi deni uu doonahayo in كيسي كيسي اسلام أو معمول كيسة يد عن كيسة أوجل يوهجن إسلامركانة أو كدو واقعين جاسد أو عداه إن أوسن دوني إن إني كسيميتنا هذا إن فيلا سوماليا تاسيوم يعني هذا عيد هاي إن أوك دونه هيوم مدامه أوكول درست حلكي مدحونا نبو اسلام على جلطة شنن رمغ عابس تهز وزارةها أولش شيء بامبر maalmihii ugu horreeyey inuu isagu u sharaxan yahay maadaama uu ku guul daraystay xilkii madaxweynenimo ra-isal wasaare uu doona hayay arintaasina aysan u suuragelin inuu ku cadaadinhayo filla soomaaliya sidii ay saami fiican uu uga heli lahaa dhinaca siyaasadda iyo golaha wasiirada ee hadda lasoo magacaabahayo tan iyo kulanti dambe daawadyaal waxaan ida idinka tegeyna sidaasiiyo nabadgelyo